bartamaha biyo fatahaadaha oo ku fiday dhul beereed ka ballaaran ee jubada hoose ayay si wada jir ah uga soo muuqdeen. Ujeedku waa in indhaha dunida iyo Soomaalida lagu soo jeediyo xadiga dhibaatadu fatahaaduhu geystay. Waa fariin muuqata oo la wada arki karo. Ra'iisul wasaare Xamse oo muddo sanadii bar ku dhow xilka haya ayaa markii ugu horeysay booqanaya gobolka uu ka soo jeedo ee jubada hoose oo markii ugu horeysay xilkan qabtay. Walow ay booqashadu haraysay murugada dhibaatada El Nino haddana kama marna reeraynta iyo dabaaldega wiil deegaankiisii ku soo laabtay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inay isla soo qaadaan arrimo dhowr ah oo mas-uuliyadda oo qaybsiga dowlad waajib uga dhigayo inay xal u helaan. Dhibaatooyinka fatahaadaha ee uu gobolku la daalaa dhacayo waa kuwo muddo kooban ku eg, balse mashaakilka maamul ee gobolka ka jira iyo isqabadsiin la'aanta dowladda Jubbaland waa mashaakilka dhabta ee gobolka Gedo haysta. Ra'iisul wasaare Xamse oo gobolkan ku matala dowladda federaalka ah oo lagu daray madaxweynaha ay xigtada yihiin ee Jubbaland xukuma waxay noqonaysaa mas-uuliyad si gaar ah u saaran oo saameyn ku leh mustaqbalkiisa siyaasadeed. Gulufka wax ka beddelka dastuurka oo waji cusub siinaya habka uu qaybsiga dalka ayaa ah ajandaha kale oo labada mas-uul horyaala. Mowqifka Jubbaland iyo kan ra'iisul wasaaraha oo taageersan aragtida madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa isna la filayaa in kulankan uu sii adkeeyo. Xiisada doorashada ee ka taagan Puntland iyo kala fogaanshaha federaalka iyo Saciid Dani ayaa iyana ah hawl kale oo miiska u saaran mas-uuliyiintan. Kaalinta ra'iisul wasaaraha ee xal u helidda arrintan ayaa aad loo dhaliilay iyadoo laga eegayo matalaadiisa qabiil iyo dheelitirka awoodaha dowladda iyo deegaanada. Axmed Madoobe oo ahaa xarigga isku hayay Xasan iyo Saciid Dani ayaa u muuqday inuu horay uga quustay gartan. Walow dowladda federaalka ay soo dhaweysay rabitaanka odayaasha reer Qaatumo, haddana dhammaystirka dowlad goboleedka waa howl aan fari ka qodnayn oo shaqo badan u baahan. Ra'iisul wasaaraha ayay mar kale arrintan mas-uuliyadda inta ugu badan hortaala. Saacadaha iyo maalmaha ay mas-uuliyiintan ku qaadan doonaan dawiga guriga martida ee Jubbaland oo Sharmashiiq loo garan og yahay ayay go'aan ka gaari doonaan xaalado taagan, kuwa soo socda iyo mustaqbalka siyaasadeed ee mas-uuliyiintan iyo deegaanada ay matalaan.